halkani waa warbaahinta city waa 19ka bisha abril ee 4 sanad 2022 waxaan ahay cumar guux qodobada aan idin kugu heyno wararka dunida waxa ugu waaweyn arday iyo macallin dugsi oo ku soo dhaawacmay madaafiic ku dhacday degmada awdhigle oo la soo gaarsiiyay magaalada caasimadda ah ee muqdisho heshiis raacna waxa wada saxiixday beelo ku dagaalamay duleedka degmada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay gargaar gaarsiin doonto maamulada dalka oo ku jira maamulka gobolka Banaadir qodobadan kale waxa qayb ka ah oo aad daawan doontaan wararka caalamka aan idinku soo gudbin doona Tottenham tababareedii Jose Mourinho oo la eriyay wararka ciyaaraha kuwa maanta jiri doona iyo kuwa la ciyaaray marka la ismaqal wanaagsan isu soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabeynaa eheladda gabar ku dhimatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan dhalinyarada ay eheladaas amaga gabadhaasi halkaas lagu dilay ka soo jeedo ayaa shir jiray oo ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si kulan looga hadleen geerida iyo sidoo kale risaastaasi ku dhacday gabadhaasi Allah u naxariiste hooyo Hindiyo Ahmed Ibrahim ayaa ku geeriyootay risaas ay iswaydaarsadeen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidan daacad u ah jannki dhabaan xilka laga qaaday waa taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo macallin sidoo oo ka mid ah dhalinyarta ay ka soo jeedo gabadhaasi ayaa waxa uu sheegay in ay san jirin meel loo raaco geerida gabadhaasi maadaama risaas ay ku dhacday ay ka kala timid ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa kale oo kaabaya jannanka dhabaan laga qaaday xilka ee lagu magacaabo Saadiq John daraad qasaaska markay dhacday dhibaatooyinkii ay dhacday ee shir kale waxa ku dhimatay naag ka tirsan beelaha jareer weyn ku dhimatay yaa loo heystaa hadda ma muhaafad ma dilay ma mucaarad ma dilay aabay Soomaali ma ahan haday ahaan leed qabaailada hubaysan ee hubaysan lahaa leed ee ka dhal leed beelaha habiye daarood dir ama qabiiladan weyn haday ka dhal leed meedkaas lama duugi lahayn dhilaa laakin anaga waxaan dhahnay ilaaha joogo qofkii qofkan dilay oo ma baan la xisaabtamayna maxaan saas ku dhahnay nabadi maxaan saas ku dhahnay ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto iftiinka maanta u ifaay inaan horseedno aanan noqonin dad dagaal u horseedo inta badan beelahan ayaa ka cawda midibta kor iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah oo ay sheegeen in lagu hayo Soomaaliya marka loo fiiriyana waa meelaha inta badan hadda lagu takooro oo ay inta badan ka cawdaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inay gargaar gaarsiin doonto maamulada dalka oo ay uga horreyso maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegtay inay ku soo barakaceen dad aad u fara badan oo ay qaarkood ajaanib ku jiraan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in deeqdan ay ka timid dowlado shisheeye islamarkaana loo baahan yahay in gabi ahaanba lagu garab istaago dadka tabaaleysan waxa ugu horreeya waa gobolka Banaadir oonda loo qoondeeyey iyo 500 oo si gaar ah qaxootigaas reer Yemen aan ugu qoondeynay wuxuu gaarayaa raashinkan gobolka Shabeellada Hoose markaan ka hadlayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bay iyo Bakool Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool Koonfur dowlad goboleedka Hiir Shabeello wuxuu gaari doonaa raashinkaas Hiiraan iyo Jowhar haddii Allah awoodi la ogolaado galmudug wuxuu gaari doonaa galmudug dhuusmareeb iyo gaalkacyo haddii Allah awoodi la ogolaado dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu gaari doonaa gobolka Gedo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye gaalkacyo haddii aynu eegnana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay beelo halkaasi ku dagaalamay kadib markii ay isku dagaaleen dhul beereed halkaasi ku yaala kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka labada dhinac iyo gudoomiyaasha degmooyinka waa degmada gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa shirkaasi ka qayb galay iyadoona si weyn shirka loogu gurafeeyay xaaladda beelahaasi halkaasi ku dagaalamay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la joojiyo colaadda halkaasi ka taagan gudoomiyaasha degmada gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in shirkan looga hadlay sidii looga heshiin lahaa colaadaas
loona soo afjari lahaa shirar kale ayay sheegeen in lagu madalsan yahay laguna dhameeyo colaadan hore waxa loo xalliyay oo heshiis iyo safgarad loo gaaray qaybti horena la bixiyay dhacdooyinkii bariga magaalada gaalkacyo ka dhacay oo 300 qof oo ehelka ama walaalaha ah ay ku dhinteen oo xoolo dhaqatada ah 500 qof oo dambana waxa looga balamay in mid walba markiis la xalliyo dhacdadii magaalada gaalkacyo ka dhacday oo laba qodob ahay qodobkii koobaad inaan galno maasha Allah si wanaagsan oo qurux badan ba runtii wax noogu bilowdeen biidnillaahi tacaala gamagabadiisana waxaan kaga balanay 22ka bisha maanta waa 18 bisha abril 22ka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin arbaca ilaahay idinkiisa inaan halkan kulan kale isugu soo noqono laguna soo afjaro dhacdaas biidnillaahi tacaala waa gudoomiyasha degmada gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug shabeelada hoose markan hadii aanu eegnana degmada Awdheegle oo ka mid ah degmooyinka gobolka shabeelada hoose waxa maalmihii ugu dambeeyay ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ay ku doonayeen inay ku sameeyaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo weeraro ayaa halkaas ka dhacay oo ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka halkaas ku dhaqan madaafiic aan la aqoon halka ay ka timid ayaa ku soo dhacday mid ka mid ah dugsiyada halkaas ku yaala waxaana dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen ardayda dugsiga iyo macallinkii dugsiga dhigayay ardayda ayaa tir ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 14 ruux waxaana ku jira macallinka dugsiga dhigayay oo isagu warbaahinta ugu warbixiyay sida ay wax u dhaceen hadaan wax ka jirnay dugsiga noo ka jirna markii ku waxa dhigay gandaal ba soo dhigay gandaalkii soo dhigay banaanka soo banay anoo ilmoo ilbaab ku soo shal furaw macallinka dugsigiis hortay ahay ilmihii intii soo deeyay haddan ilmihii aanu day qaar ku mid tahay dambooyaan waxa meel haddan gandaalkan horteeg soo dhigay ilmaha dhaarkaas dhaawac ka dhigay ilmo badan ba walka deeri meelasay anna saas goob joogan ka hortay ilmo badan ka dhiyeen anna saasay meelasay oo gandaalkii oo lamaad oo la soo ridi kaasba saasay nin galay dhaawacyadaasay badan kaasaa niriday dugsiga ilbaab jeen ku soo dhigay waa macallinkaas dhaawaca ah isla markaana lagu dabiibayo isaga iyo ardaydiisa isbitaalka xooga ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla wararka koonfur galbeed inta aanu ka bixin wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhawaan la furi doono mashruuc markaasi lagu tababarayo ilaa iyo 5,000 oo dhalinyaro ah oo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya laga kala keenayo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Axmed Madoobe Nuuno Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay ama bashir uu la qaatay 4 hay'adood oo ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi uu ku sheegay inay yihiin hay'adaha ka qayb qaadanaya gargaarka arrimaha caafimaadka iyo kuwa kale oo dhowr ah waxaana uu ka warramayaa in deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya dhawaan laga furi doono mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan 5,000 oo dhalinyaro ah oo ka kala imaanaya deegaanada dowlad goboleedkaasi shirkan waxaa kaloo mudan in la xuso waxaa looga hadlay mashruuc cusub ay isla fulin doonaan wasaaradda qorsheynta IOM UNDP UN Habitat oo lagu magac daray saameynta oo wax lagu qaban doono tababarona lagu siin doono dhalinyarada koonfur galbeed oo ka kooban wiilal iyo gabar oo cadadooda gaaraysa ilaa 25,000 oo dhalinyaro waa Axmed Madoobe Nuuno Maxamed wasiirka wasaaradda qorsheynta dhaqaalaha iyo horumarinta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Soomaaliya Puntland markan hadii aynu eegno wasiirka ama wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qalab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo uu ku jiro talaalka COVID-19 waxa ay gaarsiisay degmo xeebeedka Hobyo maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa iyagu deeqdan la wareegay waxaana ay u mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adaha qaar ee ka shaqeeya caafimaadka iyo kuwa caalamka oo ay ugu horeyso hay'adda WHO oo iyadu inta badan diirada saarta arrimaha caafimaadka gaar ahaan xaaladda COVID-19 maamulka waxa ay sidoo kale sheegeen in xaaladda COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug ay sii faafayso alin muglaahi ka qaatay Muqdisho ka sida ay wax uga qabatay haddana waxaan la soo gaaray agabki ay soo dirtay qayb ka mid ah waxaan wasiir kuxeenka uga mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka federaalka way ku soo wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Galmudug xaaladda maanta Galmudug ay ku jirto oo ah xilli abaar colaad cudurkii coronavirus runtii oo asna aada u saameeyay waxaa leenahay waa xaalad aada u adag oo u baahan maanta qof walba inuu ka qayb qaato mas-uuliyad la iska saaro degmo iyo gobol intaba sidii shacabka duruufaha haysta oo bisha ramadaan ay u dheer tahay lagula tacaali lahaa
كوزارة عافمات هان دور كان عافماتك وأهرنتي عذر كان آدو وأسامي ومسؤولين تهمامل كدق محيبات كهوبيوه أو كور بحنا يدغ داس إيقار سيسي وزارة عافمات كحكومة دفدر الكأه صوماليا عالم كاديا إنو إيقنانا حالات بني أدنموه أيال لغسو شيغيا وضن كأفغانستان وأي كدق علم أيان حوقق الضاليبان يوسيدو كالي دولة هالكا سكردسان مرايكن كايا دوان شاقين عدمدي سالكاسو كلاب حيو وحانا سيحو قيستي ويرادا اي قيسان ايان ورروكا داليبان اي لغو بيكسان ايو مسوليين تسرسره اي دولة افغانستان عيارا حد ديامنو ايقنانا توابريهي توتنهام جوسي مورينيو ايا توابرنماد لغا ايريي يدونا كوحدة او نقان ايو توابريهي اوغو مددر ديرا امبا او بدلي تاسيو او لباد يكون سغال يوتمن كي حلكن توابرنمو لو مغا عابي ولي بابيشي سي نوفمبر جوسي مورينيو ايا ان مدعا صوما عملي كوحدة iyadoona Borussia Pochettino tababaraha lagu magacaabo u bedelay tababarahan waxana xilligan kooxdu ay rajaynaysaa ama ay raadinaysaa tababare cusub oo bedela tababaraha si hadda ay erday ee Jose Mourinho kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Leeds United ayaa caawa wada ciyaari doona horyaalka weyn ee Premier League saacadda markay ay tahay 10 ka habeenimo ee caawa waa 4 saac oo buura gudaan intaas ay jaalayna ku hakiyo wararka dunida aniga Cumar Guux ayaa soo saaray halkan aan kala socodsiinayay dhanka kamaradda waa saaxiibkay Yusuf Abubakar Ibrahim farsamadana waa shaasha nabadgelyo.